كسر سيد عبد الله حسن سياد براي قدش صومالي برايسن كنا بلا مصرية سماد السار ضيح على كاي صورة سنكون دوليو وقتي جاي كسر سيد عبد الله حسن سياد براي قدش صبور هذيك وانا صدقك سيد صراحة دير وسني انا تاجي هدا ساكت كبرت سرتانا الى النعمي وبتكس روحي حتى سنتك الشوق الشبطي نكي السحلة سعس ديري دارو إلى سحلة يموذ إلى صبر يموذ سعد وسعود تعيدا كان وسقالي سبن كيدي بستينها وسباك الدري صومالي ما كان شقي سياشي أفريكا سبقا كان ربش سبق الداشة هبينمو مرتبطة سلام ما سلاها كولا بيكسن سلاح يكود سوكان اللاغوتين صعبك إنتن تيشاري سوكيا كمود سرطانا ويقا رحلي صومالي من وين وغاتي سفارة دارن قوي إنا سنكد مليو سيدي هدلير بان سجي هذا بابي صومالي براي سنكون نبلا مصرية سمانا سارة ضيحة عران كاي صورة سنكون دوليو وقتي غيو كسر سيد عبد الله حسن سياد براي قدش صومالي براي سنكون نبلا مصرية سمانا سارة ضيحة عران كاي صورة سنكون دوليو وقتي غيو كسر سيد عبد الله حسن سياد براي قدش هرقيسة سودة قرون سودة جيجيجة سودة قريسة سودة حمر سودة كسبة سودة وهون سودة بلد وين سودة عليكم السلام على سودة ودمانتي بيضاء سودة طلع يا طلع عينك سودة سرو يديب عانك يديب حتى صنقن وطنك ودلا صد أفريكا المقال صحيح كميه الصومالي لا جبتي ولقي مايلو وغير مايلو سيدان ودماء صومالي وين نودي سحرك وبحي افتيكي صباحي صومالي والنبض صولي السراق شرق لساكو سهرك نوحيرا صبادي قول زقب سهرك نوحيرا حجاد وصح سامك دودو أصدق عيبان صومالي وبحي سامكم نفر أنا أسرر الله يسرر أبان عقيرا وسيدان تسودة دادي الشاق وك سلامة سودة ودمانتي سودة هذا ilka caswaxay ciikaadi dhamaantii soo dhawaada Soomaali Maxamed meel kasta joogtaan ciil aaba codka ila xiran yahay Soomaali Maxamed soo dhawaada meel kasta joogtaan ummadda sideedaba waxay ku fiican tahay markay xumaanta iska qabanayso wanaagana isfarayso astaan waxay yeelanay inay hore u socoto laakiin markay ummadda xumaanta isku fasaxayso ninkan in adeerkee waaye in hebel waaye hadduu xun yahay oo xumaan wado anaa u jeedo inuu xumaan wado aan xumaantiisa ku garab istaagaa markay sheekadu tagto weligeed hore looma kacayo hoosaa loo soconaa taas daliilaan u hayaa ta kale xigta waxay tahay social media waa aragtay khaasatan Facebook soomaalida aad ay u isticmaashaan yar iyo weynba mid yar iyo mid weynba mid macallin mid fanaan mid xildhibaan mid madaxweyne waxay noqotay social media meesha ay ku kulmaan ummadii soo kala qaxday soo kala luntay Facebook markaa samaysatid waxaa arkaysaa qof wadankii aad kusoo kala qaxdeen aad kusoo kala dhunteen aad waxaad arkaysaa muddooyin kadib inuu Facebook kaa soo helo meeshaad doontaan aad kala joogtaan ama qurbaa isla jooga ama wadankii ha joogo marka waxay noqotay meesha xogta lagu kala gudbisto oo ummaddu ay isku arkaan ayaa waxay noqotay Facebook waaye qurbahanaan joogno kolley waxaana keenay un wadankeena oo aan ka soo cararnay dhibaatooyin aan uga soo cararnay 26 sano oo aan haysanay maxaa la yiraahdaa dawlad la dhihi karo alle maanta ay dawladda istaagtay loo wada dhan yahay oo maaragtay maasha Allah oo wadanka lagu noqon karaa maanu wali lama helin dawladdaas daas way kaliftay in qurbaha la yimaado oo qaarkood ay maaragtay ay meeshan ku dhashaan oo meeshan lagu nagaado waaya qurbaha markii la yimid ayadoo la wada og yahay dhibaatadii shalayna soo cararsiisay inay number 2 ka tahay qabyaaladda iyo qabiilka ayaa waxa dhacdayba ilmo inta ku dhashay on arkin Soomaaliya
oo qabyaalad iyo qurun aan waxba soo arkin oo nadiif oo inta ku dhashay waxaa arkaysaa Facebook wuxuu ka arkaa mid oo dhahaya qabiil hebel aan usoo jawaaba ama qabiil hebel aan ku dheganahay waxaa arkay intay ku dhalatay gabadh yareed afkay soo duubatay waxay leedahay naayaa qabiilkayga maa noocaas waxaas ka soo sheegtay adigoo qabiilkiina saas uu yahay baaba uu yahay inta ka dhacdeen unugtaas qurbaha ku dhalatay yaa baray qabiilka maraykan ay ku dhalatay ama yurub ay ku dhalatay qabiilkaanay u kala factirisay ee afka soo duubatay Facebook soo gashay yaa ka dhisay yaa baray qabiil in lagu dhawo qabiil hebel ataa yaa dhahay daas waxaa waay cudurka annaga waalidiinteena iyo awoowayaasheen ay weli qalbiyadooda ku hayaan ay nagu beereen cunuga haddii la dhihi lahaa Soomaaliya tahay wadankaaga intaasuu dhibaato kusoo jiray annaga qurbaan imaanay kabacdi qaxootiyaan noqonay adaa Soomaaliya kaa soo wadnay ama adaa inta ku dhashay marka waxaa lagaa rabaa inaad intaad wax barato beri wadankaaga u noqoto aad dhisto meesha cunuga lagu dhihi lahaa cunuga waxaa lagu leeyahay qabiil hebel aad tahay Soomaaliya qabiiladaas ka jiro qabiilka ugu laandheerey sanad ka mid tahay annaga waxaa soo xasuuqi jirin qabiil hebel beri aan isku dhacnay kuwaas cadawaan nahay kuwaan qadiyada naga dhaxayso maray dadkeena baabi'iyeen ilmihiya sunti lagu abuuraa cunug marka lagu barbaariyey dhigta loogu sheegay ama markii la hurdisiinayaba laabta inta la geliyay lagu yiri qabiil hebel xaraskaasaa u haynaayo qadiyadaasaa naga dhaxaysa markuu soo koro maxaa ka sugaya marka hadduu wax noqdo qabiilkiisu u noqday dee cunugaas hadduu wax barto qurbaha wax ku barto qabiilkiisu u bartay markuu soo koro ama qof ula murmo ama dood uu sameeyo waxaa ka dhadhansanaya hadalkiisa inuu ku jiro qadiyad isagoo qurbaha ku dhashay maxaa geliyey dee waalidkiisa ku barbaariyey soomaalinimo laguma barbaarin qofkaas waxaa lagu barbaariyey qabiil iyo qadiyad marka muhiimaddu waxay tahay walaalayaal meel kasta waa ku dhibaataysannahay South Africa waa aragteen shalay ugu dambeysay South Africaanka waxay soo istaageenba annaga Soomaalida meeshan way ku taajireen business ay ku sameysteen cadawgeena waa waliba erayga foreigners-ka ajaanibta kala hadhaan laakiin waxay target bidayaan ee target ugu horeeya ku hayaan waa Soomaalida waa aragteen shalay Soomaalida bir qaata iyo mid dhayax qaata ee qaar hub iska haysta oo waliba ay markasta hubkaas ay isticmaali karin oo boolis suugaa dul taagan yihiin maalin kasta lagu dilaa waayahay ayadoo aan u jeedno in Soomaalida ay meelahaas ku dhibaataysan yihiin South Africa kuwa keenay ee ganacsiyada ka furtay wadankiisu kalsooni ku qabi waayay muxuu kalsooni u qabi waayay amni daro jirta awgeed wuxuu taagan yahay aniga dukaan haddaan furto ana asxaab badan South Africa leeyahay wuxuu taagan yahay aniga haddaan dukaan furto aan qarashki aan haystaan wada geliyo dukaankaas aan dhiso gebigiisaba waxaa ku filan hal maalin oo gaari qaraxa la soo agdhigo oo dukaankii wax ku jiraba ay noqdaan budubaaday marka wuxuu leeyahay intaan saas ay ugu dhici lahayd wadan islaameed aan door bidayaa aan maxaa la yirahdaa aan ganacsi iyo wax ka furanaya okay annaga waxaan leenahay marka mujtamacaad Facebook dhexdiisa aad wada taqaadaan horta qofka markii aad adiga wax u sheegayso oo bulshada dhexdeeda in lagu arko inaad qofkan qabiil ku ataagaysid foolxumo waay wax fiican maaha at least waxa fiican qofkan markuu qof wax u sheegayo adi inaad dhaadid maaha ninkan qofkan wax u sheegayo qabiilkayga waaye maxaa la yirahdaa ishaag waa u xumaana qabyaalatan maanta meesha aan joognana dhigtay waay daayar calisoo ninka la leeyahay nin horta ka soo reyn le maaha nin waxaa waaye uu warkiisu cad yahay oo kaliya dhuuntiisa yaqaana meeshaanu yaqaanaa warkiisa waa cad yahay war kale ma rabo wax kale uu ka naxaya ma lahan walaa magac Soomaaliya uusan rabin waxaa waaye hooyo kama fakato ninkaas gabar kama fakato waa arkayseen wuxuu ku dhegnaa hadda ugu dambeyn maalin hore anagoo la hadalna fariin u dirnay oo shalay wuxuu ku dhegnaa gabdho masaakiina iyo hooyo Soomaaliyeed oo leeyahay maxaa la lahaa naagta madaxweynaha Farmaajo saan waay qaabkan waay wanaagta madaxweynaha Farmaajo boombilaha iyo wuxuu ka soo sameeyay daday ka dhalatay waa hooyo nin bay dhashay daayar calisoo gabdha dhashay adiga daayar cando gabdha dhashay live ad soo gelisay gabdhahaas hadduu nin ku dhigay ka waran aw daba taagnaado oo website intuu u furto oo maalin kasta soo geliyo uu yiraahdo ina daayar calisoo waasaana yeeshay ina daayar calisoo intay kufsi ku sameysay ina daayar calisoo dhaq weynaato waaye intay ka dhacday
xanuunkeeda leedahay waa dareemi lahayd at least waa dareemi lahayd kumaad raadiseen waxaad inta mariso gabar Soomaaliyeed aad soo dhex dhigtaa tiraado ceeb ay laheenad u yeesho wallaahi billahi xanuunkeeda in lagu dareensiyo gabdhahaada beejid inta la soo furto laga buuxiyo taasa ku wanaagsanaan lahayd laakiin nin damiir leh oo Soomaali ma sameynayo nin Soomaalinimo aabihiisu Soomaali arag ahaa oo Soomaalinimo ku dhashay gabar intuu beej u furto ama website inuu soo dhigayn aniga aaminsanahay uusan dhahayn naagta naag Soomaaliyeed waa way sharmuutaysataa waa dhil maxay uusan ceeb leen u yeelin kaas waa ninka Soomaaliga oo dhiig Soomaaliyeed oo rasmi ah ku jiro laakiin kan xaraamiga oo Soomaalinimadiisu marka hore aysan la hubin oo sidaadoo kala daar cando waxa uu ka naxa male hooyo soo dhigaa gabar uu soo dhigaa waxa uu dhaafay male because waxa u daran business inta waxu maray kaliya u daran daar calisow adiga wax aad leedahay oo rajo ah aan ka suuqeen male because warkaagu wuu cad yahay warkaaga adiga wuu cad yahay kuwa adiga dadku u dhawaa hadda runta ku sheego kugu soo jeestay laakiin dhag uma dhigaysid bini aadam wuu qaldama ma qaldamo waa ilaahay laakiin qofka waxa ugu filan kaliya ciqaab markii asaga qaladkiisa uu fahmo yaa way qofkaas waa qof toosan oo qaladkii marka hore uu ka dhacay laakiin nin qaladka u bareeray oo markiisa horeba ogaa wadadaan uu maraayo inay tahay wada qaldan laakiin muhiimada ka fiirinaya ay tahay inuu inta wax mariyo website-ka uu leeyahay oo la yiraahdo waaga cusub hadduu rabo website-kaas familigiisu ka jecel yahay maxaa yeelay website-kaas kaliya ayaa ninkaas inta uga cad Soomaalinimadii iyo dadnimadiisa website-kaas ku bedeshay waxa ka fakanay nimanka ganacsatada filmaan waxa arki jiray aniga oo laadarinta maaragta tuugada ay ku dhigi jireen dadka lacagta la iyo ay rikaato ku xiri jireen daar calisow ninka la yiraahdo ganacsatadu ku dhigaa ninka uu shaafta ka waayo ama tuugsi oo qurux laga dhigaa shaafta loo bixiyo ciyaalka xaafada u bixiyeen ninka uu shaafta ka waayo daar calisow wuu caaya oo wuu ku dhigaa oo wuxuu ku magacaabaa ceeb lahayn u yeelaa waa tuug maxay waxa soo dhacay anaga nooma sheegaysid Facebook aan kugula jirnaa wax kasta waa ognahay kaliya waxaan diidanahay anaga in aan noqono sheekhul kulli maxaa waay in adigoo maab lagugu ogaa oo ummaddu wax kugu baratay inaad maalin kasta inta soo fariistaa tiraado ra'iisul wasaaraha waa sidan madaxweynaha waa kan xildhibaan hebel noocaas buu ahaan jiray siyaasaddu aqoon ay u baahan tahay aniga sheekhul kulli ah meel kasta galaa Soomaalidu waxay tiraahdaa meeshu maxay muuqaa ku bato waa lagu muunad beelaa ma ahan inaa adiga wax kasta dhex taagan tahay waxa loo baahan ummadii oo dhan siyaasi noqotay kii wariye sheeganay siyaasi waay الله مستعان كي لو بري كاميرا لا سو اوردey dhahay wax hebel ahay siyaasi way kii fanaanka aha siyaasi way mid fanaana wuxuu ku leeyahay inuu live isku soo galo wuxuu ku leeyahay madaxweynaha waa in uu maaragtay talaabadaas uu qaadayo uu saan ka dhiga adiga madaxweynaha markaa wax u sheegaysid adiga horta ma siyaasiyada madaxweynaha si kuma socdo iska soco oo wuxuu rabo ma qaadayo siyaasadda ku socda siyaasadana way leedahay oo waa wax aqoon loo galo la soo barto siyaasaddu sideedaba meel kastana siyaasaddu gashaa qofka lagama yaabo siyaasadda iyo qadiyad isaga uu wato markaas daayir cando adigu tala qaadan weyse daayir cando adigu qaadan weyse duco daayir cando qaadan weyse advice ama talo nin walaala oo ku siiyo daayir cando waxa wax kasta kala weyn website-kaas iyo dhuuntaas waxaad mariso okay aniga hadda dhalinyaranahay marka daayir cando shaatigan kula gashana anigoo number 1 on leeyaga baranin inaan weligay qof bini aadan inta u soo fariistan daba kaco page aan leeyahay system ummadda Soomaaliyeed ugu dhex jira talentigiga ugu dhex jira kaliya weligay qofna cadow kuma noqon cadowna ma yeelan haddana aniga qabiil ahaan kuguma dhagooyo adiga waxaan kugu dhaganahay ummadda Soomaaliyeed inaad ka nasatid ummadda Soomaaliyeed guula u soo iftiintay maanta rajaan leenahay inaad rajadaas naga burburin daayir cando haddii aad gabar dambo Soomaaliyeed soo dhigtid aad tiraadid gabar Soomaaliyeed oo sharmuuteysatay gabar Soomaaliyeed ceebteed inta ka dhacday gabdhaad dhashay kuwa live ka soo dhigaysa balbalaar xaymiyoona iska dhargeyn kuwa saad dhashay moogdo waa la soo dhigaa abo ina daayir cando oo Facebook laga xoqday ina daayir cando oo shukulaatiinada laga qaniinay waxa soo meerna la soo dhigaa dad gabdhaha Soomaaliyeed ka hari weys markaad leedahay fanaanad hebel oo inta ku ceebowday war wiilay dhash oo damqanaya
نبى لطش نبى قرا ومد الصومالية دمر كود أتكون دقنته هذا هو ولي قسانتيات ضلي داير على السوق داير عنده أنا يكون بعي ما عن كوب بعي وعوى داير عنده هذا هو الله كلام راسه وطلع قلبي هذا احتساس وهذا عنده because ما حيالي ضميره ديالان لهد كوي دد كوغو دوا اي اديga holan kula joogay aan ognahay maanta inay adiga ku leeyihiin war daahir oo xishood kuwa adiga saaxiib aan lahayd ee dad kuugu dhawaa amaanta waxay taagan yihiin war daahir oo xishood lagu fahayay qadiyadaadii la ogaaday oo ahayd qofkaad shilin ka heshid inaad taageertid aa u nacamlaysid durbaanka u garaacdid ka shilin ka weysidna inaad ku dhigtid ninkaagan wada miyoneeska socda u yaala abo malaga yeelay داير ميونس داير عنده أنا والله بالله قضية قبيل كومة دبا السعودة قضية قبيل كومة دبا السعودة داير عنده وعن كود دبا السعودة إن أمد الصومالية كهرتي كي أرجيسة كسو جيدا كي كونفور كسو جيدا كي الله المستعان كلين كسنات كسو جيدا نم منع الصومالية شكتلا إن عيب أسطورتم معاني عيبتيس عاد وبسيط كذا كو قدرته ونيوم ماذا حسوني waxaa la yiri ninka ceeb astura ilaahay kumanaan ceeba oo leeyahay isaga ayuu astura adiga se qofaan ceeb lahayn abad ceeb u yeelaysaa war daahir cali sow dadkan miyaadan ka naxin fiiri daahir cando miyoonad dadkan ma ka naxaysid miyaa fiiri waa qabuuro waxaan ila fiiriya hal daqiiqo waxaa lagu dilay deegaanka qaliij qofkaana u jeedi deegaanada waa qabuuro wiilkaan dul taagan yahay South Africa waaye qabuurihii dadkii la dilay bilihii u dambeeyay ayuu dul taagan yahay wuxuu leeyahay dadkan hadda dul taagannahay qofkan ciise mahdi cali ali yiraahdaa waa qof la dilay maxaa la yiraahdaa allah musta'an mobilka idib raad hal mobilka idib waa qof la dilay waaye waxaa la yiraahdaa daahir ahmed cali macow ali yiraahdaa South Africa lagu dilay hadduu damiir leeyahay ninkan waxaana ku filnaa lahaaba waxaana waana u filnaa lahaa laakiin damiir celiyo ma leh ضمير علي ملح أو سومال نموصل لهن بمحوك النحا قفك دوسن سومال نمو لهن ضمير عشناين ملحن وبسات كان يدين قلا وحر هل دقيقة على هذا سوماليس إن ساوث أفريقيا قلا وبسات كلا يرى سوماليس إن ساوث أفريقيا والله قبورة تحن واي وقبورة تحن أو كلية يكون دوغينيهين ومدي سوماليين وادد سومالي داد كاس ماشي كود دوغين داير على سو وحاس كمان نحايو جحنجح وما لهن واي هدي وحاس جحنجح وليهين سوماليس إن ساوث أفريقيا وبسيط كلير هذا وحو وضا النقضي ماشان وضا قبورو ضدك كدوغن وضد لقد لي ساوث أفريقيا قده هذا واكم وبسيطك فيديو ودن بيلا سو ديغاي واي ضد لآسايو وداوانا سان هدا إذن قينايا Somalis in South Africa shalay waa lagu burbursanayay meedadkooda yaala waxa geeyay waxa waay dalkoodii ay kalsooni ku qabi waayeen ay ka baqayaan hadii ay ganacsi ay ka furtaan ay maaragtay shilinkooda ay ku waayaan waxayna door bideen meeshaas maalin kasta baangada la dul taagan yahay ee lagu dilaayo maxaa la yiraahdaa ay naftooda ay ku galiyeen 50-50 qaarna badayba soo jeexaanba sidaad ogtihiin marka ninkan naxaya maaha waxaas nin waxa waay ay Soomaalinimadu kala weyn tahay beedkiisa haddaba daahir cali sow ummadan dawladda u soo iftiintay ummadan rajay leeyihiin rajadooda in aad adiga uga dhaadhicisa tiraado dawladdan saanay u eedeysan tahay nin aad lacag ka weysay aad eedan u soo jeediso dawladda mid laga yeelay ma lagu aasan muslimiinta waxaana inta badan halkan ku aasan Soomaali badan kuwa oo siyaabooyin kala duwan loogu kala dilay deegaano hoos yimaada magaalada Cape ee dalkani Koonfur Afrika qabuurahan taaganahay waxa ku aasan Rabbi ha u naxariistay Mahad Salaad iyo Muxudiin Geedi Cali iyo sidoo kale Maxamed Cabdi Cali oo hal mar qura lagu wada dilay deegaanka Qaliija oo kamid ah deegaanada Soomaalidu ay ku ganacsato inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun waxaan ya tiiraayada la qaybsanaya eeladii iyo dhammaan xaasaska ay ka geeriyoodeen dhalinyaradii xalay sida isku midka ah arxan darrada loogu dilay xaafadda Saysi ee Khaliija ee ka tirsan Cape Town
dhacdadaas mid ka mid ah ayaan goobjoog ahaa maxamed cabdi cali oo aan isku meel ka shaqaynaynay ayaa xalay 4 saac oo 10 dhiman markii uu dukaanka inuu xiro rabay ayaa tuugo South African soo weerareen sidaas darteed xabado badan ay ku fureen isagoo banaanka ay uga soo fureen sidii ayuu dhaawac adag culus ku noqday sidii baan isbitaalka ula cararay isbitaalka ay dhaqaatiirtii tacaal badan ka bacdi waxba way ka qaban waayeen halkii ayuu ku rubaxay aad iyo aad ay xanuun badan tahay dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen inta si tiiraan ilaa ayaan uga direynaa waa u jeedaan daayir cando daayir miyonees waxaas ka nixi maayo ummadaasa u jeedid waa dad waddankii rajo ka qaba inuu nabad noqdo oo intay ku laabtaan ganacsi ka sameeya waxa dilaya South African waay ee baangada ku Allah u naxariistay Ciise Mahdi Cali oo hadda aan qabuurtiisa dul taaganahay waxa lagu dilay deegaanka Qaliija oo kamid ah deegaanada Soomaalidu ay ku ganacsato waxa iyana xusad mudan in walaalkii asna la dilay oo aan goordhow qabrigiisa aynu kortagi doono dilka loo geystay Ciise Mahdi Cali oo aad arkaysaan ilaa hadda ma jirto cid loo soo qabtay waxaana dilay oo si xaq darro ah ku dilay kooxo burcad koonfur afrikaana oo caadaystay dhiigga dadka Soomaalida habeenkaas nima la soo dilay shalay nima la dilay bishar nima la dilay wax la dhigaysan karo wax la noola karo midna ma aha marka waxa weeye balade dadku waa inay isku yimaadaan oo Soomaalida muslimiinta halka soo joogaan la hadda ku toonto muslimiinta Soomaalida san aan hay waa in arrintaas waa inaan baa kaliyaan ka muujin inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun maalin kasta waay meesha wada qabuureen noqoto meeshaas u jeedin wada qabuureen noqoto midda labaad dadkan wax dilka geysanaya waa naqaanaa aynaan ka hadhin aan ku maqraatay kacana tuugada waa la wada yaqaanaa yaan laga cabsanin oo la oran hadhowba aniga la dilaya haddaad adigu hadda cabsato adigana waa lagu dili walaalaha kale Soomaaliyeedna waa la dilaya dad iyaga taas ku jirta oo ka qaba waddanka rajo ninka raba inuu Facebook dhexdiisa isagu dira ka war ee dawladda u xumeeya daayir cando miyoneeskaaga maxaan dhahaa ilaahay baa ku dhaarshifiin xaafadaas dhan meeshaas dhan wada qabuuro waay qabuuro Soomaaliyeed noqotay oo South African dilay aan jeedinaynaa inay maaragtay dadka inta jooga ha noqoto waddanka South Africa ama Soomaalida wadamada kale joogta noqoto aniga waxa weeye fahamka islaamiga wuxuu keenayaa maxaa yeelay meeshu daarul hijra ma aha hijradu sharciye iska leedahay ee lama soo hijroonin maaragtay diin maaragtay min daaril kufri ila daaril islaam isla hijradu saasay daarul kufri in laga hijroodo daarul islaam loo hijroodo wax hijra ma aha qof walba wuxuu raadinayaa oo wax uu kale uu raadinayaa haddaad ilaahay rabbaaq waxa mitood beeraha iyo dhulka ku yaala iska falato rabbi subhanahu wa ta'ala meeshaas uu siiyaa laakiin aqiidadeeda ayaa raba sidaan nolol ma aha dadka Soomaaliyeed ee waddankan ku nool waa inaan tala yeelano waa inaan tala yeelatiin haddaan hal maalin hal la taga ma suurta gelayso laakiin waa in tala la yeesho oo qof walba inuu maskaxda ku haayo waxa weeye aayatiin ma laha meeshaan dhalinyaradaas hadda maaragtay maalin walba la dilay maxaa laga soo maray hooyadood maxay ka soo martay aabahood maxuu ka soo maray dadka waa la koriyo waa la intaasaa la yeelay nin damiir leh oo Soomaalinimo leh aad damqanay bis daayir cando kala maaha qalbi mala miyoneesa qalbiga ka baabaas waa u jeedin sidaad indhiina ku arkayseen ninkaas wadaadka wuxuu yiri daarul hijra maahan meeshan oo loo soo hijroonaya ganacsiyad ku haysataan markay u badan tahay okay ganacsiyada aad ku haysataan waddankiina ku noqda beero ku fashow taagan hal maalin lama wada noqon karo waliba sheekha yiri oo meeshii amni sugan oo la dhigi karo waa lagu wada noqonaa ma yaalo waayahay dadkii iyagii sidaa u dhibaataysan ee la aasaayo ee baangada qoorta looga wada googooynayo maanta markii dawladda usoo iftiintay ee la arkay one day ciidan gaarigiisii oo dhishii ka saaran yahay iyo ciyaalkii ay ka cabsan jireen askarta iyo Soomaalidii oo saas isugu dhaxyaacay markii la arkay ayaa waxa la yiri alle maanta nabad soo iftiintay war waxaan aragnay doorashadii waalidiin saas u ooyna laamiga taagan ilaahu tii lagu nagaan lahaa ee nabad waarta lagu heli lahaa nooga dhig okay daayir cando waxaan waxa u nahaaya maaha iyo kuwa asaga lamida waxaa jiro mid isaga daba dhilifkiisa oo carab la yiraahdo ciidanka bakeeriga
kaliya waxa u daran bakeerigaas uu daahir cali soo siinayo la hadlayo bakeeriga hadalka badiyo waa iska taqaanin daahir candho midna xama ahaba sidiisaba qalbigiisa waxaa bedelay kaliya inuu dhuuntaan dollar mariyo kaliya dhuuntaas wuxuu ku bedeshay dandimadiisa war dadkan dhimanaya u jeedo South Africa lagu dilay dad bay la dhasheen dad bay dhaleen dad bay walaalahood yihiin nin baa waxa la soo dhigaya Facebook nin South African asagoo googooyay oo gogo'an oo la leeyahay wiilkan Soomaali waa South Africa dish nin buu la dhashay oo fiirsanaya Facebook ka arkay nin buu xanuun ku haya daahir candho adiga afarta kula dhalatay hadii aad meelad adiga nabad ugu ogtahay soo keensatay oo website-kaas u fadhisid ummadda Soomaaliyeed inaad ka ceebaysid aadan dadnimo iyo waxaan ku iri aadan lahayn war heer wuxuu gaaray xitaa doqonnimadiisa heer waxay gaarsiisay oo yiraahdo xitaa madaxweynuhu maxay dad Kristaan noqdeen oo diinta ka baxeen oo garab istaagay oo ogolaaday intaas wuxuu rabaa nacaab in uu ummadda qalbigooda rajada Ilaahay soo galiyay oo qalbigooda nacaab ku abuuro ay dawladda uga aamin baxaan kama aamin baxayna dawladda adan ka aamin baxayna shalayba waxa ma ahayn wariye qoota ahayd ummadda boorinka isku ka dhaafi jireen marka soo fariisato adoo cuno lagu moodo in miyoonaska inta ka soo dharagtay banooni la aariyay dawladda saas waaye bataq asoo dhana wada daa dawladda saas waaye nin hebela war ma idin haya dadka boorinka isay ka qaadi jireen waa iska ka daawan jireen kaliya ma ahan inay xigmad haysid waa lagu fiirsan jiray boorinka isaga qaada iska qosla hebel uu ku dhagan yahay saano yeela laakiin maanta hadii aad taagan tahay afkeyga aan dawlad ku dumina mid laga yeelayo ma ahan oo dad meesha fadhiya oo Facebook kugula jira oo xigmadaysan oo runta waxay tahay oo daalay oo wadankooda jacayl u qaba inay ku laabtaan ayaa jooga ilaahay sameeyaan ku dhaartay ilaahay xaq lagu caabudaan ku dhaartay wadankeyga maanta haduu nabad noqdo oo kala dambeyn rasmiya oo certificate shahaadooyin lagu shaqo tagayo inta la dhiibo la leeyahay shahaadooyinkaana lagu shaqo tagaa ninba ninkii shahaado haysta ayaa la howlgelinaa oo xaq iyo musuqmaasuq la iska tuura oo ninkaana in adeerkay in hebel oo shaqo la isku geynaynin hadday imaado haddii aan certificate haysanin xitaa weli jaanis aan leeyahay maxaa yeelay ciidana isquraa saxiixan ku dhufanaa dhag halay wado tababar hal igeeyo tababarka ciidanka marka la geeyo ninba meesha u qalmaa la keenaa ninba dadaalkiisa ku xiran tahay ninkii daahir candho oo kale oo iska reer miyooneysa hoos ka soo bilaaba ninkii tababarkaas si adag uga soo baxana meel la geeyo war waxaan diyaar u ahay xitaa dable in la geeyo aan meesha ugu soo hooseeso waliba darajada ciidanka aan ka soo bilaabo kaliya aan ku faraxay inaan xiranahay shaar ciidan oo aan aniga uga mid ahay ummadeyda Soomaaliyeed dawladeeda intaas aan farxad ah waana ku laaban doonaa wadankeena marka ma yeeleyno daahir candho kale oo wuxuu galan la aqoonin inuu annaga intuu meel noo soo fariisto war baa idin haya ma ogtiin war idin haya daahir miyoones anaga shalay boorinka isku ka dhaafin jirnay laakiin adiga fiiritaanka lagu fiirinayo hal daqiiqo markaa soo gasho 2 daqiiqo ay ku daawanaysay adiga waxa u maleysay in xigmad lagu daawanayo daahir candho waxa lagu daawanayo kaliya adiga waxaan ku dhaganaha leedahay iyo waxaan isku dirkaanad wadidada ugu baxda Soomaalida hadaa aragtid qof la aqoonin weligiis oo intuu soo fariisto nin caanayo oo dhahay nin hebel saan u ahaa 20 kun oo qof hal ma daawanayso maxaa yeelay anaga Soomaalida hadaan nahay waxaaba dabeecad noo ah nin ku dhagan shaqadeena waayaba waa daawanaa daahir candho marka waxaan aniga ku sheegayaa ummadda Soomaaliyeed dhalinyarada Soomaaliyeed oo wax bartay oo Facebook ku jira ciyaalka xaafadda عقاشة كل والجو ذا جيدا أنا جنك إن هذا النمو ولقي أنا أفكي قبيل هبل كم صوبهن قبيل كعادي هذا عاتها أذان نبري أنا جالس أفكي كصوب بحماي قبيل كعادي عاتها هاي نك كوجتا يرا يو أو أنا جو عمر كرش يو أنت إلهم بذبا كسوهر جيسنا أسجع أطلع علوش الله داوي أنا ماشى عمر فريسن إن عادي قبيل كوجدو أنا ماشى واحد أصف فريستي إن عادي أمد الصوماليات أتكلم ستي نبرد نقول نقطي نبر كاجا مرك أسبوع سجسوين عني هدان هاي عيالك حافظة أيوه أنت السوشيال ميديا كله بيج أو وناقل غبرتي كو حمانت الغبرتنا على سوى هذه بيجي واحد جرا لا فريبة أو كنتم كل لحظة كنت ضباطم كونوا لايق لجارسية أنا قبلها سناب جديد وعيبته صح حضان أي صوت لجان dadka saas yeelayna gabdhaha soo dhigayaan inay rag la dhasheen ma oga dadka noocaas oo kale oo beejidkaas furtaxta waxaan leenahay ilaahay qalbiyadooda
wadadaaday kusoo jiraan daahir miyonees oo kale noqon rabaan ilaan adigaba website-ka meeqa sano kuu furan yahay waxa adiga qalbigaaga ka saaray Soomaalinimo oo gabadha ay soo dhigaysta adeeso nin gabar dhashay nin weyn tahay gabadha ay soo dhigaysta nin baa dhalay ceebeenaysid waxaas dhan waxay kugu soo dhici laadahay website-kana soo u dul fadhiiseed wada miyonees noqotay balaq saas u socda wax kasta kala weyn oo intaas oo sano dhuuntan waxa marisid daahir calisow ummadii ciilay u dhinteen South Africa saas loo gogoynaa Kenya xabsiye lagu ridaa nin waxa arkay Kenya 20 sano dukaan ku lahaa ee canshuur iyo balaayo ka qaadayeen oo kaliya hal maalin ubadkiis intay xireen xabsiga markuu tago asna laga daba geenay halka mar la xiro ugu yaraan $20,000 ama $10,000 lagu soo deynay reer Kenya way yaqaanaan aniga weligay lug ma saarin laakiin intaas oo kun friends aan ku leeyahay meel kasta wixii ka jiro waa ogahay daahir calisow umada meel kasta ku dhibaataysan yihiin daahir candho umada meel kasta ku dhibaataysan yihiin intana kugu ekaato hadday kugu ekaan weysan anaga saanaan shaqo kaaga dhiganaa shaatigan kula gashanaa daahir candho waxa waaye shaatiga lagu gashanaa runta lagu sheeyaa luuqan marka live ka soo gashid oo sidaad inta miyonees ka soo dharagto war cusub madaxweyne farmaajo naagtiisan kartan ku soo sameey dhinaca kale live laga soo galaa nin ciyaalka xaafada oo adiga waxa tahay og wuxuu Facebook sanwa dhinaca kale laga soo galaa ayadoo runta lagu sheeyaa si xigmadeysan oo qabiilkaaga la cayneenin oo qabiilkaaga la ataageenin oo adiga shakhsiyad ahaan lagu dhahay umada Ilaahay ka naso والله كان كوجو تاجيراي أو هذا قبيل كاجي قاني داير على سوا قبيل كي قبيل كاسميع ها عمر كريس نك كلا سدولياته داير على سوا قبيل كي هو نك نهايو نكاس الله عافية وايو معه واحد وبربرنو داير على سوا أمة صوماليات وبربرنو يا أمة صوماليات وداير على سوا بربرنو يا قبيل كلي إن لو تاجيره والله هو وحفر الحما نك داير على سو قبيل كتاجيراي ولا لو ilmaha bili aad dhali doonto adiga ee nabadda Soomaaliya ku heli lahaa oo daayir cali soo ka hor istaaga daayir cando daayir miyonees inuga aad dhali doonto biri Soomaaliya xilka qaban lahaa biri Soomaaliya si nabad ku tagi lahaa Soomaaliya inay heer gaarto Soomaaliya inay lugaheeda dib ugu soo istaagto ayuu ka soo horjeesanaya daayir cando ha ku taageerin qabiil ninkaas aan geesaha هوري جدال مالكست أنا وسوا استاجن already دتك هلا لدجنا واحد بلابين إنه رنت أشيغان أي دهان نيو وافشلنتاي مركان أمد إلهي دون يكود جدا وحشكر ريبو شخصيات كبرسن جت إسكب برسو وعليجي عقرض هذا إلهها لكن إسكدا أمد صومالية دولة أي وضع فيرسانيس مد ساوث أفريقيا اللي قد لاي مد كينيا اللي قد لاي مد قرب اللي عنصريين مد بط ليبيا فديو بط بات أصلا مرة إنه وضن كسرتهم دولة صائف تين تلصاص لو ذا فيرنا أو ليه هي ما أنت رجال صائف تين إن أنت صافر يسطو عد وبسد دولة داس عامل لهن عد وياش عد كايلي سمرة داير عالسو عد كايلي أو كاقادن يسو ملا ولا قليرا كاقادنين ولا عقال يدد وينا كاقادنين داير عنده داير ميونيس وانو أديجي يا لايف أديجي iyo cunuga carab la yiraahdo ciidanka bakeeriga kaasna ciidanka dabageey wiligiisu ninkan daba socon jiray iska hebelow maxay FM la yiraahdo soo galay iyo barnaamijyo kale wiligo isla wadi jireen asagana uu soo galay agtiisa uu jooga kaliya Soomaalinimadiisa waxa uu siistay daayir cali soo waxa uu dhigtay ugu sheego u fiirsada kan laabka markuu soo galo oo yiraahdo caabaan idin haaya dawladda Soomaaliyeed maxay Cabdullaahi Farmaajo ay ku soo tashadaan labadooda dawladda ceebayn lahayn inay u yeelaan ama shakhsi ay ku dhagan yihiin luuqan kan markuu live ka soo galo kan hebel carab la leeyahay luuqa kale uu ka soo galaa asagoo u malaysid 8 bakeeri inay ku soo tageen haddaba labadaas nin waxay u soo jeesteen ceebta ummadda Soomaaliyeed mid Hargeysa jooga mid koonfur jooga mid maxay jooga habeen hore waxa arkay ka carab la leeyahay inuu dhahay qabiilada iyo nin kasta maxay Soomaalida meesha ugu jiraan yaa noo sheeg ku yiraahday يا أذكر يري قبيل ناصرة مهم هذا واحد تاع عيالك جيلك هذا سو كرايا إن السوشيال ميديا دحديس قبيل كبر تدا ترادين هدو أصجعها قبيل الذي صومالي مركل الجوي لصوت دباتي إنه عنقاس هدي والد كيس أيسن وشيين حتى عادي أنت تصوقس في فيسبوك ترادو قبيل كهبل ماشس والود دباتين جري قبيل كاس هبل وحود النحي أو عنقاس عقدت أيقش أو قبيل هبل أون نحو أي قضية قلبي جيس كو أبوران تخفك قلبي جيس النظيف كأها هدبا داير على سو إنكاس دليرada soo kobcaysa ee qalbigooda nadiifka ee qurbaha ku dhashay wax bartay ayay wixii gelinayaan qalbigooda qadiyad
inay soomaalida dhexdooda isnacaan ee qabiil hebel ay yiraahdaan anagu cadow nagu aan jiri waagi bersamaadki waa cunug qurbaha ku dhashay haddii life inta loo soo galo oo yiraahdo nin 40 jira oo yiraahdo Soomaaliya xiliyaas markii la joojiri qabiil hebel qabiilkaas uu cadow ku ahaa cunugii wax bartay ee rajo ka lahaa Soomaaliya markuu ku laabtay inuu engineer noqdo inuu dhakhtar noqdo inuu maaragtay nin oo sharci soo bartay uu noqdo hadduu maaragtay insha Allah uu bari wax u qabto wadankii dadkii saas ilmihii wax u soo wada barto niyadu ku haya bari Soomaaliya markay istaagto adaa ku laabanaya wax u qabanaya markii inta Facebook live loo soo galo la yiraahdo qabiilkaaga qabiil hebel qabiilkaas uu nacbanaa qabiil hebel qabiilkaanu lid ku ahaa asaga qabiilkiisa cunugaas waxaa gelaysa qabiil hebel uu ku nacbanaa Soomaaliya dhibaatooyinkaas uu ku geey adina maanta nacaabki shalayaaba ku soo qofulmaayay yaa ka dambeeyay qofkan live ku soo fariistay qabiilada u sharaxay daayir cando daayir miyones iyo carab bakeeri labadiina waa inoo live kan iyo dadka adinka aad ku burburinaysaan afka inaan ku dhisno iyo dadka idinka niyada aad ka jibinaysaan inaan niyada u dhisno anigoo ah Umar Chris ay wada taqaanaan iyo asxaabteeda laabta group iyo qof kastoo qalbigiisu nadiif yahay waxa inoo balana daayir cando iyo carab bakeeri ay idinka dabageeyo waji cabsanay malihi aniga because xaqan ku taagana daayir bakeeri markaad dhahay bakeeriga aniga shaaca ku cabaaya ma waa bakeeriga dadka macnaha Facebook ka qaldaay oo nooca kale ka dhigay markuu live soo gala fiiriyo wajigiisa bakeeri oo la soo hadlaa carab bakeeri iyo daayir cando daayir miyones labadiina waa inoo dadka aad qaldaysaan aad qalbigooda cuqdada ku abuureysaan inaan anagana saxno inta live markaa ka soo gashid adoo bakeeri la soo hadlay carabow iyo daayir cando daayir miyones inaan inta ka soo galno dadka qaldaysiin anagana runta u sheegno dadka niyad jibinaysiin inaan niyada u dhisno walaalayaalow intiina kunkan qof wankeeya daawanaysa waxaa idinka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed labadaas cadow ay ku yihiin mid kala jira oo la yiraahdaan hebel dabacasaar aniga dabacasaar energy kuma bixinay oo dabacasaar waa ninka aragteen hal daqiiqo waa dhakhtar hal daqiiqo waa madaxweyne hal daqiiqo waa macallin oo sexualka bixiya hal daqiiqo waa bawaale yahayba oo iska leeyahay ninkaas nin waalan waay ani waqti kuma qasaarinayo kaasi waali waay aniga xitaa markaa ummadan ku qosliya aniga nin mujaajidisa aniga naftirkeyga qosol markaa u baado ayadoo li hor wada markaa arko waa kana dhaa kii waa laafaniga kiligaa siiya haddii qabiilkiis aad tahay iyo xanaaqin realityga sheegaya maxaa yeelay nin waxaa waaye nin weyn oo ilaahay siiyey maxaa la yiraahdaa cilmi oo cilmi leh inuu live soo fariisto daqiiqadna ku yiraahdo wacdi aan ku akhrina oo daqiiqadna maaragtay oo uu noqdo dhakhtar daqiiqadna qabiil islaameed oo caayo daqiiqadna oo yiraahdo saksiya ahay oo wax afkiisa aan xishoonayn oo ku hadlo oo aan aragteen oo ilmihi fasahaadiyay gabar yaraa waxay sameysay aragtay tiri odaygan wadaadka saksiya uu ka sheekeeyaa intaas oo kuna qof aad daawanaysa okay adigana you can be famous in Facebook caana ka noqon kartaa saksiya uu ka sheekeeyaa Soomaa kaalaya nin iyo naagta sida isugu tagaan qol mugdi ah idin kaga sheekeena ay tiri gabadhi markaasay 1 week caaq ku noqotay cunug maskiin oo yar waa uu ka waalay waxay tiri odayan hebel dabacasaar la leeyahay 1 week waa caan ku noqday saksi uga sheekeeyaa saksi ka sheekee asagana faa'iidadu noo dhalay waxa waaye ilmihii qurbaha ku dhashay inuu ka waalo ee live soo fariistaan oo afkiisa suusan u xishooneen iyagana afkooda uusan u xishoonay ku daysadaan faa'iidadaas uu kaas noo dhalay marka kaas anigu wuu waalayaa hadal ku qasaari maayo labada qof ee Soomaali cadow ee leedahay waa daayir cando iyo carab bakeeri oo hadda faro kulul ku haya ummadda Soomaaliyeed waxaan halkaan uga mahadcelinaa gabar hadda live kan soo gashay oo la yiraahdo Ubax Cabdiraxmaan live ka hadda joinada soo dhaaday walaashay weligay gabadhaas isma maqal laakiin waxaan friends ku nahay walaaltinimo iyo ummadda xilka ay u haaso ummadda Facebook ku dhex jira Sacuudiga ku nooshahay waxay sameeysaa ummadda jiran ee masaakiinta oo meesha ay joogto iyo Soomaaliya jooga ayay intay u tagto video ka soo duubtay tiraada walaalayaal dadka masaakiin waa wax u qabta markaas dadkii lacagta u soo diray magacyadooda ay soo gudbisaa ee dhakhtar jiifisa ee wax loo qabtaa gabadhaas Ubax Cabdiraxmaan Allah hadday soo gashay walaalayaal u duceeya gabadhaas inuu Ilaahay cimrigeeda dheereeyo aakhirana oo janno firdawsa ka sawaabiyo gabadhaas loo duceeyo adduunka rajo kasta ay ka leedahay inuu Ilaahay u fududeeyo Ubax Cabdiraxmaan waa gabar ku shaabaxday ummadda Soomaaliyeed inay u gargaarto saasoo kale qof ah waa rabnaa anaga waa ku daysanayna ma sha Allah
qof uu istaagay ayadoon madaxweyne uusan dirin xildhibaanna uusan dirin in ummadda ilaahay xanuunsan ay noola soo gargareyseen soo dhigtay tiraado war ilaahay qofku wax siiyey $50 ba Allah ka dhigay usoo dira meeqa qof ayay maaragtay iyada ka dambeysay ilaahay sabab uga dhigay inay caafimaad helaan oo waxaan ku iri ummadda inay usoo bandhigto lacag loo diray dhakhtar la geeyay ubax cabdiraxmaan in la dhahan jeclaa hadda Facebook joinada soo qaada live-kii waxaa kaloo jiro nin boosaaso jooga isagana magaciisa iga maqan oo wadaada oo ummadda u gurmada dadkaasoo kale ilaahay aakhiraha ugu bedelo janno firdaws adduunyadana ilaahay dhib kuma tuso waxay rabaan ilaahay maxaa la yiraahdaa u kaso waa dadka ku caanbaxay in ummadda waxa u qabtaan uwa cabdiraxmaan ilaahay walaashiisa jeceshahay ku siiyo maasha Allah okay dadkan kale marka raba ummadda jabkooda waa inaan iska qabanaa haddaan nahay dhalinyaro kii anigoo kale oo Facebooka shacbiyad ku dhaxleh kii dhalinyaraha kii ciyaalka xaafada runta aan wada sheegno aan raano walaalow adiga qadiyadaad wada iyo dhalinyarada jiilka hadda noo soo baxay bari Soomaaliya wax ka noqon lahaa inaad hadda qalbigooda qabiil ku abuurto iyo xumaan waan ka hor istaagayna inaan raano runta u sheegno labadaasna magacooda barta Carab Bakeeri iyo Daayir Candho Daayir Biones meel kasta aad joogtaan waxa idin leeyahay qalbigeena ilaahay burcad ha isku mariyo qalbigeena ilaahay Soomaalinimo qalbigeena Allah ku abuuro war way jirta qabiil qadiyad way jirta dhalinyaranaha anaga waxaan niri maanta aan aasno qabiilki intaan god qodno qabiilka aan ku subno aan ciid saa ugu duugno laabta group aan la baxnay taas macnaheedu magac qurxan ma ahan laabteena sifeeno way laab sifeysan cid aan codad u qabno male koonfurka jooga waqooyiga jooga galbeedkan jooga kan kilinka sanaad jooga laabteena way sifeysan tahay ilaahay idinkana laabtiina ha sifeeyo qofka marka isaga toobada uu la yimaado ayuu ilaahay hanuuniyaa ilaahay marka naga wada dhigo kuwa iswada jeclaada ee Soomaalinimo isku xiriiriya meel kasta joogtiin waxa idin leeyahay qalbigeena ilaahay saafi ka dhigo Soomaali saas Allah ka dhigo kuwa isdhexgalo qalbiyadooda burcad la isku mar isjeclaada halkaana waxaan fariin ugu diraa Daayir Candho Daayir Biones iyo Carab Bakeeri waa inoo live aniga idinka in dadka aad qaladiin anaga runta u sheegno dadka aad idinka ka waashiin inaan reality-ga tusno dadka niyad jabisiin inaan niyad u dhisno wassalaamu calaykum